وفدي وزير آه وكسعودي دولة قبلات كيرشب إلا كوا أو قيب كاه كوديقة قرمتك إيا قيمين تحالة الدقموين كما تبان إيا محاس إدوان ومقا عبي مدحوينها دولة قبلات كيرشب إلا علي قود لاوي حزين أيا غاري دقمد قرع علي قبل كاقل قدود وحانا قلبت يقس يقود بين دقمد ما تبان إيا قبل كهيران قدوميها دقمد ما تبان بشير شاك إيا كحقين كيس عبد كافي شرع ولاد حقيها دقمد عاول نور وضياشة دقنك والرضا دليرادا إيا دمان بلشد قيبه دك لدوان أيا قيب كاها سودو وينتان إهير عالمي أه إهير رهير شبه الله سودو وادا دقمد إني ما تبان كو سودو وادا دقمه هير شبه اللي وباهي قبتي وقت دير سوغي سي on ku jirtay harad ku jirtay ee saakal rabo in hore loo dhaqaajiyo dadkii dhaqaaji lahayna adinku koob ka tihiin adinku anaga nakaashanaya heer degme iyo maamulba iyo heer bulshaba run ahaantii gacmo furan ayaan ku soo dhaweynaynaa oon ognahay in deegaanku caafimaad la'aan yahay isbitaaladii ay xiran yihiin isbitaal furan oo maanta ama gabar dhalaysa ama qof dhaawaca loogu gargaaro uusan magaalada ka jirin in wasiirka caafimaadka uu nala joogo dowlad goboleedkii nagu matalayay run ahaantii waxay noo tahay sharaf iyo maanta bogaadin waxaan rabnaa inaan dhahanno wasiirada dhammaantiin waa wada mahadsan tihiin waxaan rabnaa inaan maanta aan gacna buuxa ku soo dhaweyno wafdiga heer sare ah ee ka yimid isteedka Hirshabeelle oo aan isleenahay waa isteedka Hirshabeelle madax ka socota kii u horreeyay inay noqdeen ayaan rajaynaynaa inay yihiin heer wasiir ah ma ahan markaan leeyahay kii u horeeyay ma markaan leeyahay waxaa jira waxyaalo oo aan si baraati kale aan u imaan laakiin siyaalo badan baan u imaan jiray laakiin heer wasiir aan ahayn ama ahayba si kastaba ha ahaato laakiin dadko isku quluuba oo odayaal iyo dhalinyaro iyo baahda degmada Mataban oo dhan u heelan inay soo dhaweeyaan galabta farxad ayay noo tahay waxaan leenahay wasiir ku soo dhawaada degmadii Mataban oo u baahi qabtay xagga dowladnimada u baahi qabtay isku xirnaanka gobolka iyo degmada u baahi qabtay malxadaha maanta jira in wax walba laga baaraandego insha Allahu Kariim waxaan leenahay marka walaalayaal soo dhawaada kaaha soo dhaweyntan gudoomiyaha degmada Mataban Bashir Cabdiraxmaan sheekeeyay ayaa wasiirada ugu xog waramay howlgalka socda iyo xaaladda deegaanada waana u mahadcelinaynaa waxaan leenahay sida waqtiga degdeg ah oo aad isku soo xilqaanteen oo aad shaqadii iyo waajibaadkii idin soo xilsaaray inaad durba u gashaan aad u ajiibteen oo ugu soo degdegteen waan kaga mahadcelinaynaa ku soo dhawaada degmada Mataban ku soo dhawaada bulshadii Mataban oo u diyaarsan horana ugu heelaneed inay ciidamada amaanka la shaqeeyaan haddeertaana gurmadkii inay kaalin mugla ka geystaan oo garb istaagaan wasiirada iyo dhammaan cid walba oo gargaar geenis keenaysa degmada Mataban inay garab siiyaan bulshadii Mataban oo u diyaarsan wasiiradan oo kale ah Cabdi Fitaax Xasan Faarax wasiirka boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada ahna xogayaha gudiga Sakariya Maxamed Axmed wasiirka caafimaadka iyo Faisal Axmed Xasan wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ayaa u mahadceliyay maamulka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ay soo dhaweeyay waxayna la wadaageen in socdaalkoodu uu ku saabsanaa gurmadka iyo qiimeynta dadka ay saameeyeen howlgallada ka socda deegaanada u dhexeeya degmooyinka Mataban iyo Maxaas ee gobolka Hiiraan waxay intaas ku dareen in wasiirada kala ah amniga gaadiidka iyo wasiir dawladda diinta iyo awqaafta arrimaha diinta Hirshabeelle oo wafdiga qayb ka ahaa ay gaareen deegaanka Hees oo degmada Mataban hoos timaada si gudiga muhiimad u siiyo howlaha kala duwan ee uu qabanayo xaaladda ka jirta degmada Mataban haday ahaal hadanka amaanka iyo haday ahaal hadanka adeegyada ay ka rabaan in badanna ay sugaayeen wax badanna ay tabasho muujiyaan madaxweynahana aan si toos ugu sheegnay oona aad ugu dhagan ugu yahay madaxweynaha ku-xigeenkiisaba in dhammaanba deegaanada Hiiraan ama gobolka Hiiraan oo culaysyadaas in la qaba in dhammaantood adeegyadaasi ay gaaraan ogtihiin guryaha la wada gubay xeelalaha la joogay dadkii bannaanka jiifaan hoy ma haystaan go' ma haystaan ciyaalaha bannaanka rurgurooba ku da'ayo qabowgaasa haysto marka maxaan baaqaa sidoo kale maxaan ku baaqaa inay ka qayb qaataan ganacsatada Hirshabeelle gaar ahaan ganacsatada Hirshabeelle inay ka qayb qaataan gurmadka nin walbo habeenkii haduusan laba jeer isoo wacin saddex jeer isoo wacaa oo uu leeyahay degmada Mataban isbitaalkeeda hirgeli isbitaalka waa dhisan yahay laakiin qalab ma haysto sariiro ma yaalaan qalab caafimaad ma yaallo daawo ma taalo marka dhagax meel iska taagan muxuu qabanaa waa wax bane insha allah tacaala gudoomiye arintaas aad talada ku soo jeedisay insha allah tacaala waa qaadanaynaa isbitaalkaasna waxaan rajaynaynaa inuu shaqeeyo
الله فارح حسن راديو اي تي في شبيل متبان شركه هرمو تيليكوم waxay macaamiisheeda u sameysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka adeega anfac plus xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha